asalaamu As calaikum waraxmatullahi wabarakatu saaxiibada qiimaha badan kulanti wanaasan kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee bollywoodkii koonfur hindi maxaa ka cusub ciwaankan waxaa qaateen salmaan qani katina kave iyo arjtsin iyo heeska lagu magacaa leka rakanam <m�tunuhaken> innaba caadamaa muusig uu garaacay ritam laankan iska ley abashannki aha amit bartjiya heeskan waxa nqot islamarkiiba jaartibaster tyger taxanahan waa inay ku jirtaa heeskala kacsan maashalla maasha allah ma iloogi karna sida u qabsatay qeybtii kuwaad markii lagu soo bandhigay ecta tger waa xigtay dabcadwgd o eskamiag awohabathd hindia binocbgjira markaana hees kal kala kacsan innaba caalima daansiga ama regraigasame goobaa lagu duubaodacaat turkiga dadka sidadaasare qaabka lo organzartisoo samecrilmdrtnimada heeska lagu sameeye

tigisarkii laga soo bandhigay wuxuu ahaa marka hore mid saameyn leh goosgooska xigay waa la yaaba salmaqan siduu uagoosgooska daad kast ama adaqaudhawaausocda nktataaa iitinida skaa hadlhynta ilkacirksi glis wa heesmas e hubati traqabsan doonto markawii laga filaytaager waan heenaa goosgoos hola waa lagu yaqaanaa

barta z e shaca ka qaad te days oo ku jiro internetka saaas darteed ott blackbaster noqday gadar t haddana z waxay shaacab ka qaadeen in afarta bisha november lagu soo fasixi doono televishonka warld televishon ramer waxaa loo sameyn doona afarta bisha november iyo barta z cinema laga daawan doona marka senadol filmkiis wxale sida hadda muuqato tiyaatr